dumarka wali igu yara dadaxliye waxaasi ima gaarin dhaawac gaadmada maanta laygu soo qaaday ragana waxaan u sheegaa haysdeen macallinkii baa la gaaday sidaasna qarashay lagaaga qaadan wali waa noolahay nabad qaba dil daayalka hashtag barka waran dumarkii aan dhahayna ragga oo xoolihiina u diida si aad waliba kuma siinaya dhaha ayaa maanta waran yar igu soo qaaday balka waran haddaan feer iyo laad iyo jilib ugu dari lahaana soomaynan qarxi lahayn hashtag dil daayalka ilaa midka ugu dambeeyo ay naftu ka baxayso waan jiraynaa راح علي عاد ما عاد الاقراع وياي العشره بالبينه وياي تهيرك هيك نك الدفاعي الرد الدفاعي والعكس انه بالبين وراسي خط مسكين سبعه الاقراع لا لا روح لورك لا لا سبحان الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته sida ogtihiin maanta waxa lagu dilay xaafada Islii ninkii nimanka Soomaaliyeed u bixiyay daanyeer waa daanyeerkii daanyeera u weynaa oo maalimahan xaafada Islii wada qabsaday qof kalena ma aho waa macallinkii loo yaqaanay macallin xaliye daawade macallin xaliye ayaa maanta bartamaha Facebookiisa ka sheegay inay gabdho Soomaaliyeed qaraaceen ul macaan ugu dareen xaafada Islii asagoo iska wareega iska shacabinay gabdho Soomaaliyeed afarta geesinta ugu maadeen qaraaceen waxa isweydiinaysa war Faiso maxaa loo qaraacay maxaa maanta ushu loogu dheereeyay professor Xaliye macallinkan wax kale gabdhaha may qaraacin haddii qofka markuu shinnida tataawanaya geedkiis uu gardaraysanayo mar walba agtiisa sooma maraayo ee marka koowaad ku cafiyeen labaad ku cafiyeen marka saddexaad kuma cafinayaan macal xaliye gabdhaha soomaaliyeed meel fog baa ka taabatay waxaa lahayd freedom u socon doonaa gabdhaha soomaaliyeed meel walbaan kacayni doonaa haddii aan ku sheego kuwa cabsanina jira wali kawaa gabdhaha Islii kawaha banaankaaga sii waayaan masaajidka hortiis adoo galayso ayay kaa sii waayaan ninkan daawade maalimahan dambe wuxuu ku soo cambaxay nimanka soomaaliyeed inuu dhux daanyeero waay war gabdhaha maxaa lacag ku siinaysiin war gabdhaha maxaa jaabka ugu buuxinaysiin war gabdhaha saan eh war gabdhaha saas eh wuu khaldan yahay oo ushaasi qaraaca way ku macaan tahay oo waa lagu sugay sababta sida dhaqanka loo yaqaano oo dhaqanka loo laba garanayo oo gabdhaha nin markuu gabar markuu nin shukaansanayo xaliimo madaxa waxay fast iska geline ninkan jaabkiisa muu qoyan yahay ninkan jaabkiisa muu dhadhacaya wax ma laga heli ee laakiin haddaa noqoto umu hadal iyo sheeko meel iska taagan walaalow wada hadal ma socona siduu ku keeno intuu meesha soo istaagay war gabdhaha soomaaliyeed waxa siinina war gabdhaha soomaaliyeed maxaa saan u siinaysin gabdhaha soomaaliyeed boqoradaada haddii dhalaalkeeda meel fog lagaasoo arkaynin maxaa adinan ka tahay sarwaal maxaa ka qabtaa adi shaar maxaa ka qabtaa maxaa salaad walba u qalee haddaa gabadha noloshaada ku jirta haddii dhalaalaynin lacag la dhalaalaynin midgaannimada waxaaba igala yaabanbo kuwa dhabarka la qabteen oo dhaheen war ninka wuxuu sheegaya waarun wuxuu sheegaya maxaa waay waxaa u midgaannimo iyo gacan adag ushi iska dhafe wuxuu u baahan yahay inay jeelaha la geelo soo xiro waa lagu sugay inay waxaan u leeyahay waxaa lagu sugay waxaa waaye siduu uga hadli karaa gabdhan soomaaliyeed uu leeyahay waryaa daayarnimada iska dhaafa oo lacagta hadda anagana siinayni intay geynaysiin ma masquulaha ku shubaysiin ma ogtahay waxaa salaad walba u ka lahdo sir ayaan iisoo xadaya war sir ayaan iisoo xadaya nimankii maanta singol u badan yihiin qof maanta kursi la fadhiya ma arkaysid keligiin uma meelaha shaah ku cabtiin waxaana wax kale ma aho waa gacan adeeg maalinta gacantaada furnaato gabadha ugu qurux badan magaalada adaa wadane ma leeyihi dumarka lacagaa lagu gataa maya ee laakiin dumarka way jecel yihiin qofka oo dhadhalaashada oo la dhaho xijaabka yaa ku soo gaday saaxiibka isoo gaday kabaaniya ku soo gaday war ragnimadaada waxay ku xiran tahay dumarkaada meelay saaran tahay
ninna maalintu lacag la'aan noqdo uu gabadh wax siinaynin si walbay ku jeceshahay si walbay ku dhoolacdeyso asxaabteeda guriga u joogo ma maalin maalmaha ka mid ka hoos siiban doontaa adi mid gaannimada ha ku faanine mid gaannimada shahayaala meelaha kula cabine macna xaliyana caqliyu ku noqonine ee jaabkaada ha qoynaado dumarka agtaada fadhiyana ha dhalaalaan wallaahi billahi tala waa lagu sugay iyo kuwa gacanta adag oo u maleeyaan yacni reer magaalnimo waraani maxaan u siinayaa maxuuleyga ila leeda way kula leeda maxaa markaan codkaada bilaash u dhegaysanaya ma b b c ba codkaadan b b c ba codkaadan ma b b c ba gabadhanaa rabtaa oo hooyo aaba dhaleen inay caawa dhan soo jeedo ay kula hadasho bilaash maxaadii u dhalatay dumarkaada waxaa laga dhigaa dumarada gabdhaha waa laga sarreysiiyaa magacaada meel walbaa lagaa sheegaa sidaa u jeceshiin inaan la faafaaniyo meesha agtaada ka bilaab adaa faanayska hataa masaajid kugu imaanaa salaad casr waa tukan weyne war xaaji saana ahad war cabdiraxmaano war heblo war maxamedo warkan lagu dhahaaya ma fahmi kor inaa lagu qaada haddaa rabto dumarka janno ka dhigaya